قدامي كحجين كوباد حسبك معارض كا وطني أحمد مومي سيد أو تجنم رشح نمدا مدحونا كحجين كأي كسب بحشر كي كلها دحيح ما تكسر ده وتل كان باص دور بقلا ده هرجيسا أحمد مومي سيد مركو شركة سكسب بحي واحد ورباهين توش حجين عدالة الرجال كسكا دعدي وحنو كوي ديار تاسين وطبض كوضو قدامي حسبك معارض كا وطني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أو كت المامي مد كسر عيارسية يا مد بده كري حي مرشح كل اللي ولا ميجي مدحونا كحجين كمحمد علي أحمد مومي سيد ورباهين طلعها لي واحد ويري intaaso muddo aan xisbiga ku soo jiray la cadaalad darra ka socota in Cabdi Raxmaan difaaci halkaas ay maanta ka dhacday cadaalad tarid ugu weyn ba xisbiga ka dhacday waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 kaararkii baa loo diiday dabaday taagan yihiin sida darteed waxa halkaan soo baxay waa wax qeyr sharci ah waa cadaalad darro waa xirran wuxuu ku talaabsay cadaalad darrida Soomaaliland ugu weynayd shan sano xisbiga ku soo halgamayay shan sano mucaarad ahaa shan tii sano mucaarad kan dhigayga u shubay maanta waxa lagu bedelay nin aanan taageero iyo cid gobolka awood ka soo hoynin waxaan ballan qaadaya waa inoo booramiyo wadani dhinaca kalena madasha shirku maanta ka dhacay golaha dhexe xisbiga mucaaradka wadani waa maalintii afraad isla markaasina dib loogu dhigay muddo laba cisha ayaa waxa halkaasii maanta waxa ka jiray nidaam aad u qasan iyadoo dadweynaha u tiro badan ay hoteelka gudihiisa ku sugnaayeen kuwaasi oo sheegay inay waayeen kaarkii golaha dhexe ay lacagtiisa bixiyeen mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabeeli iyo waliba qaar ka mid ah xubnaha golaha dhexe ay sheegay in kaarkooda waayeen warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay yiraahdeen lacagtii xildhibaan libada waxaan xildhibaankii golaha deegaanka ka soo baxay gobolka Gabeeli ninkii uu codka badnaa waxay maasuqay wadani bay maasuqay ilaa imikana waa diba socday maasaacada laga bilaabay waxaan iska casilay xubinnimadii iyo wixii aan haystay oo dhan wadani ku saabsanaa oo dhan kadib markaan arkay khaayinimada iyo qurubka beesha ka baxay madasha maanta uu shirku ka dhacay hoteelka ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid aad u qasan iyadoona ay dadku aad suula dhexmarayeen in nidaamku aanu saxsanayn xarunta gudaha hoteelka ee shirku ka dhacay ayaa warbaahinta inteeda badan loo ogolayn iyadoona qaar ka mid a loo sii daayay waxaana ay halkaasi ay wararka imanaya ay sheegayeen in dabada laga riixayay murashax maxamed cali oo lagu ciyaarsiinayay axmed muumi seed oo ahaa aasaasihii xisbiga kaasi oo muuqday in boob cad lagula kacay khadar macalin deeq somali news hargeysa